kulankan oo ajendihiisu ahaa wada shaqaynta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka Puntland iyo hay'adaha qaramada midoobay ayaa waxa furitaankiisa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Puntland xubna ka tirsan golaha wasiirada dawladda madaxda maxkamadda sare ee Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxa hay'adda UNDP Puntland ayaa sheegay in lixdii sano ee ugu dambeysay oo ay wada shaqeynayeen hay'adaha cadaaladda Puntland iyo hay'adda UNDP ay wax weyn iska bedeleen cadaaladda iyo garsoorka Puntland. I believe that with more than 6 years of intervention in the justice sector, the state of these institutions has changed. The realities of the sector has also changed over time since 2008, given the progress that has been made. Abdulqadir Ahmed Mahamud, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland ayaa dhankiisa sheegay in cadaaladu qusayso qof kasta oo muslimna loona baahan yahay in uu cadaaladda ku dhaqmo. Saas way tahay cadaaladu haddaan hoos si fiirino waxay ka bilaabanaysaa qofka bini'aadamka ah waa inuu cadaalad fikiraa, fikirkaagu waa inuu cadaalad noqdaa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa sheegay hadafka koowaad ee dawladda Puntland in uu yahay hagaajinta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka Puntland si loo helo cadaalad iyo sinaan ay dadku ku dhaqmaan. Dawladda Puntland waxaa ka go'an in ay hagaajiso cadaaladda, inay hagaajiso wax weyn ka qabato dhaqaalaha, inay hagaajiso wax weyn ka qabato amniga, inay hagaajiso wax weyn ka qabato shaqaalaha dawladda u shaqeeya. Keligeen dawladdu ma awoodo inay wax hagaajiso oo ballanqaadkeeda ka soo baxdo. Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Cami, madaxweyne ku xigeenka Puntland oo kulanka daah furay, ayaa dhankiisa sheegay in dawladda Puntland ay culays ka saartay sidii qof walba oo reer Puntland oo cadaalad u heli lahaa. Wixii aan culays ka saaray dawlad ahaan inaan wax ka qabannana ka mid bay ahayd. Cilada haddii aydaan deen xaasidaynin sidii wax ahaayeen markii aanu nimin waad garanaysaan, oo kollayba qof kasta oo reer garowgi wuu ogyahay muxuu ahaa kontroolkan dhinaca galbeed koonfureed inaga jira. Dad badan baa ku xidhnaa. Maanta haddaad tagtaan waad garan kartaan dadkii wixii aan dembi lahaynna waa la sii daayay, xorriyadoodii bay dib u heleen. Wixii dembi lahaana dee waa lagu qaaday, waana lagu qaadi doonaa intaan laga qaadin. Cadaalad jirtay haydaanu ballan ku qaadnay. Kaysa Muuse Cali TV-ga caalamiga Universal Garowe.